gaariga batroolka laga shubtay cabdirasaaqo oo la dhahay orod wiilka yaroo 18 jirka ah al-shabaab la diriro furumaha kula dagaalamaya hadhow batroolkaas uu ka dhammaanayo khatarta noloshiisa la gelinayo waa run arrin aada u weyn. Corruptionka Soomaaliya intan uu ka ballaaran yahay su-aalaha markaasi in dibaydhanaha isku weydiinayso waqtiga xasan sheekh maxamuud teeramkiisa waay waxyaalaha qaarkood sidan u noqdaan, macnaha critical analysis markaas ku samaynayso waay ay saan u noqdaan, at the same time waay guddi in dibaydha ila madaxweynuhu sumcad buu ku karsan karaa shaqaa markaad qabanayso, markaad guddi madax bannaan tayadeedii leh waxaan qaba sumcadaad ku kasbanaysaa soma waad ogeyd khudbadihii masaajidka madaxweynuhu ka jeediyey dadkii ururdo hoos hortaga maxkamadaha isdaahira positionkiini maahina meel kas qof lagu waayey positionkii lagu waayey corruptionkii weli positionkii sii dib u helay ma lahaya maanta. I don't think so. That's why dadka inta badan ku dooda qorshahan crackdownka corruptionka waa boos celis, yani marka unless proven other way around qofka wax diiday marka maaha inuu dooda ku xijisnaado mafahmaysa. Marka arrintan wax badan oo isdaba yaallo ayay galabsan doontaa. Waan arkay hadda meel clip kalood meesha soo saarteen oo European food aid kii inay waa last year information kaas waa intuu xasan joogay European Union wuu joojiyey sababtay tahay wuxuu ogaaday shabakad weyn oo ilaa magaratay wasaaradihii qeyb ka mid ah ilaa ciidamadii qeyb ka mid ah ilaa agaasimayaasha qeyb ka mid ah ilaa kuwii mucaawada loo soo dhibay inay gargaarka gaarsiiyeen shabakad weyn inay magaratay dambiil u dhigteen mucaawamadii la gaarsiin lahaa shacabka. Waa qoraalkaasi Reuters buu ku qoran yahay, EU-dan waa soo saartay markaad maaimi kartaa xildhibaankan Dr. Cabdullaahi Xaashi Abiib la yidhahdaa qorsha arrintaasi way keenaysaa, waxaanoo badan way keenaysaa oo gudaba jiro mamisa dadka matalan accountingka waxyaalaha xisaabaadka yaqaana iminka one example intaasa uga bixiyay oo soo qaatay consultancy company borofile garaysa xafiiska prime ministerka iyo travel cost every single time lacagta ahay soo dallacdaan why 50,000 why maxay marna down u noqon weyday marna up u noqon weyday manaa waxyaalo waxaa jiro figariska loo aqaab loo akhri karoonan lala dhuuman karin corruptionkana keenayo. Tan markaa warqada markaan dib ugu soo noqday ciidamada dalab yes waa very unfortunate wax saada ciidamadii ugu habboonaa tayada lahaa marka wuxuugiisaa loo galo and by the way arrintii imaaraadka iyo dhex martay nimankii saraakiisha ku dhacay dee ripootada ay u socdeen waa aragteen waxay qayb ay ka mid ahayd lacagta ay ugu talagaleen ciidamada iyagu ay samaysteen in la musuq maasuq raashinka ay ugu talagaleen in la musuq maasuq investigation ay ku wadeen waxyaalahaas dhan waa caddahay. Dowladdu ma ku lug yeelan kartaa, ma ka lug bixi kartaa? I don't think inay ka lug bixi karto, waayo arrimaha dhulka la socday, arrimaha dhulka tusaale ahaan iminka dhulka la isku haystay arfaysariska madaxweynuhu talay ku siiyeen ku yidhaahdeen waxaan si aadadu isga beri yeesho waa national crisis waayaan waddan burburay dhul la dhacay dhaxal dowladeed la dhacay ama dad wax laga qaatay sumcad badannahay kugu soo hoyato intaad national crisis ka dhigto xafiis madax bannaan loo sameeyo xafiiska madaxa bannaan ka shaqeeya laakiin haddii iyagu ay dowladda xafiiskii madaxtooyada uu diido arrintaa inuu qaato wax u diidaya ma laha shacabka soomaaliyeed inay yidhaahdaan xafiiskii madaxtooyadu lugtu kula jiraa ilan soo u diidi kartaa markaa ma jirto anugu waan ka baxay salaam calaykum. Warsamow cafiisa waxaan samaynaynaa waxaan ku soo xidhaynaa cabdirasaaq xaashi axmed faarax iyo wadani t v kolleyba barnaamijkan waxaan u maraynaya baryahan oo dhan waa socon doonaa one night kuma soo gabagabayn karno corruptionka soomaaliya ka jire. Weliba casiisa waxaan jeclaan lahaa arrintan fiisooyinka iyo shaqandaraasleyda isbaarada u dhigatay oo yani am hearing as much as $7,000 fiisa lagu qaadanayo qof caafimaad u socda. I don't believe in 7,000 runtii, laakiin if that's true that's a remarkable magarat maxaa la dhahaa wax yani laga yaabo runtii maxaa la dhahaa very concerning ah oo laga walwalo runtii ummadda soomaaliya qofka yani maba goon karo xitaa haddii 1,000 laga qaadayo qofka india u socda caafimaad culays weyn bay ku tahay runtii waa xaaraan waayo waxaase. Midda kale waxaan dowladda haddeeba jirto waxaan ogtahay
إن الفرات كقاعدة هذين تلعب كقاعدته كان دراس ليدن مقرت إسكالي كان عايز باردة أو مقرت أنت سن محالة دها إن وأنت سن سفارة دت كان آدين لدها يو إن الشركة ده سومرت الشركة قبل وأنا سومرت هرتها كا عبد الرساق حاشو سودو أحمد فارح يودني تي في وكل شيء أحمد وما أن صون قبانو مرنا كل يبا وعبد الرساق بن كاهر سن أحمد فارح ويقرا له عبد الرساق سودو هذا كسي عبد الرساق الحاشي السلام عليكم عناي يدمان ورسمة عزيزة وياش غصف دي قبلها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عناي وحنكون بلا والله ما رح يابوت هرتا قالوا سينو شيغين دور سنة كهر سوماليا ودلك قول لي تحق النبضة سوري دلك حق عافيمات وكلا قول لي ته كوبو كيها دونك حق كوربشن كنا أما فسادك لما طلبوك أها هذا ما كان يحسب الدليل أن حق نبت قليدا وحوك أها نبرشن يعني قول لي تعالمك هرتاس نوحي كدوسي سوحيابه عند عيو لن دقالو سي نو شيكتي يدان هدو وركان سو شيكتي إني ماركتي خانة داس نوها يسون لك وحوارا بينا كشيكيو أرين هدو كهر لعضي ودتكي أكترسك أها أما دتكي arimahaas ku jiray aanan magacyadooda sheegaynin oo qof goobjoog ahaa uu ii sheegay maana waxaan ku sheegayaa meesh dawladda Soomaaliya hadda jirta sideedaba inay ciyaar ciyaar tahay baan kaaga sheekeynayaa waqti nin hay'ad amni masuulka ah dawlad hore wey dawladdi hadda isba bedelay ayaa nin xasaanad la xiray dadkaas oo dhan magacyadooda ma sheegayo laakiin waxaan معنى هذا الكاس وحا شيغي وحا يتاي ان وحا سومالي ان وحا كسودا اي فساد دافتي اي دافتي بان كاغا شيكيني نينكي ماركو خيراي ادوغو ان نينكي نين نينكي اما صدخاد ادوغو نينكي ماركاس دولدا ريزارها كا اها ايا ارغل لوغو تغي نينكاس حسانات بو ليه خيران ariti markuu maqlay ninkii uu yeeray wuxuu yiri ninkan xasaanad inuu leeyahay Soomaadan ogeyn ha maxaad u xirtay waan xiraya yani wuxuu la soo istaagay waan xiri kara okay meesha markaa dad baa fadhiyay dadka fadhiyay waxa kamid ah qofkii shanaad ee dalka ugu sareeyay qofkii wuxuu yiri warmiyadan dhageysanaynin ra'iisul wasaaruhu hadal kulli adan ku xirayaa buu yiri ayaa dana lagu soo gudbiyay oo nin amigo go ayaa Cabdirasaaq soo dhinayga go go ayaa marka en واحد مريسي واحد مريسي مركي للدهي ورميادن أركن ريز وزارها ماشى مقرت وحدا أذيع النفط قاعد وانكو حري هل كاكسي أم بقات هل كاسة مريسي وكاجو جوي شو ما ألو عبد الساق هدا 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 والله ملا عبد الساق هدا والله ملا هاي عناي هذا ما يمقليسه هذا سيف ها سيف يعني وهو يدي ها مركا وحنا عذي مركا نيكي والله يا ري وحلي القفك حسان ده هيستيم هذا حرتي الزاري مركا جوجي بقول يا ري أدو ضاد بعد عذي قف كهوسي الزارة هو كويري والمياه المقلي الزارة هذا الكو كويري قف حسان ده أذان كحرة يا بير أدو سيدي بقى نيكي حلك الله غاضي مدكدب نيكي ماشي سيبو كنقدي قد مو تاكسو وريقتي قفكي ماشي سيبو كنقدي marka dalku waa dal horta qaabka u shaqeeya askari yar oo sarkaal ah oo raashin xaday baan ka hadlayna nidaamka dawladda Soomaaliya saas uu khariban gaaladan hadda wax qoreysa Soomaaliya ayaga halka ku haya ana waxa rabaa cunaa inaan kor u qaado sheekada ma Soomaaliya ayaga halka ku haya Soomaaliya ayaa isku haysa
iyaguna waa ku hayaan gaaladana waa nagu haysa annaga Soomaalidaana waa isku hayna meeshan isku hayna ya marka faa'iido ku qaba dadkan gaalada ah ba faa'iido ku qaba number 1 number 2 because inay saa noo qaybiyaan oo saa noogu hayaan dalku sida uu yahay raashin yaro briso la xadibad ka hadlaysa dalka waxa laga gurtay miyaan qad dhahab baa laga gurtaa waxyaab macaadin baa laga gurtaa we don't know oo qoy ila koofur baa dalka la daldalanaya oo waxa laga yaabaa xataa Soomaaliin dhaaman iyo dahab laga gurto anaga ma garanayna moqti marka gaaladan waxa ay leeyihiin bur briis baa xadaysan horta iyagu maxay qaadanayaan waa inaan isweydiin anaga Soomaalida iyagu maxay naga qaateen maxay sidaan noogu hayaan maxay madaxdan corruptedka noogu hayaan maxay dadka Soomaalida uga hortaagay yihiin xataa degmada Holodaag in laga qabto doorasho laga qabto ay doortaan qofka maamulay marka cunay anuu waxaan qabaa cunay in studio inaan kor u kacno oo briis baa la xaday aan kor uga kacno oo aan istaagno yaan nagu haya halkaan marka blame-ka waxa iskale adigu the way you see it colonial cast kana oo dowladnimada Soomaali iyo waxaas iyagu malaha yaani waxa iskale arinta waxa ka dambeeyay musuqmaasuq bariiska iyo shidaalka gaariga sarkaalka shidaalka gaariga ka shubay iyo saadka yare loo qaybiyay ciidanka ninka sarkaalka qaybna siinaya sir ee ciidamada qaybna reebanaya sidoo suuqa u geysto yaani colonialka ka dambeeyay miyad aan santa masaq oo yaani mareekanka iyo ingiriiska iyo wadanaas ka dambeeyay masnada maya cunayo fiiri corruption kam hakeenaya waxa keenaya waxa joogta dalka oo isku bedbedelaysa madax aan dadku dooran qof madaxa oon ogeyn bari haduu doorasho galo in shacabku u ciqaabayo oo meesha ka tuurayo nidaam maxkamadeed oo qofkan corruptionka ku galay lagu soo saaro oo maxkamadii lagu keeno oo lagu ciqaabo meesha waa ka maqan yahay why because madaxdu ma rabaan inay sameeyaan horta koow iyaga corruption ku yimid mala cidda la xisaabtamaysa yawa hadda madaxweynuhu accountable u yahay aadanmadaba u yahay aadanmadaba gudoomiyaha baarlamaanku accountable madaxweynuhu u yahay iyo baarlamaanki yawa marka madaxweynaha ayaa la xisaabtamaa ra'iisul wasaaruhu yu accountable u yahay baarlamaanku u yahay iyo madaxweynuhu keenay wasiiradu iyo accountable u yihiin ra'iisul wasaarihi marka waxan systemka dowladda Xasan kaliya ma aha waxaan oo dhan soddon kan sano la soo dhaafay dadka Soomaali wax loogu haya iyaguna way isku hayaan oo qabaail baan u kala jabannahay oo wataas aan maaragtay qaarna qabiil ku difaacay dowladdii qaarna qabiil ku mucaaradi karo gaaladuna way nagu haysaa halkaasay nagu haysaa dalkaana hantidiisa la rabaa in lagu boobo marka lagama baxayo waxan bariisku wax yar ma kun qof baa dowladda u dhisan tahay aniga aragtidayda kun qof baa isku bedbedesha kunka hadda maanta joogta oo ka macaashaysa markay ka dhargaan oo ka foofaan kun cusub baa imaanaysa oo ay noo keenayaan kunkiibaa haddana baahan oo ka dhargaysa 18 million Soomaaliyeed noo gaajisan yihiin marka kor aan u kacno ciladdu waxay ka jirtaa kow inaga inaga jirtaa labo dadkan shisheeyaha ah ee nala bariis baa la xaday briiskaas oo dhan waxa laga yaabaa gimis oo dhan $500,000 ama $2 million inuu yahay iyagu maxay naga xadeen inay isweydiino maxay dalka ka gurtaan waay aysan noogu hayaan waay tusaalan ku siinaya magaalooyin waxaa jira cunaye laga qaban karo doorashooyin laga qaban karo oo dadku inta saftaan sida hadda Puntland ka dhacday oo kale dadku inta saftaan ay codkooda dhiiban karaan waay madaxweynihii Soomaalida uga qeyliyay dad Soomaaliyeed oo saftaagnaa way oo u diidana oo laha halkaas dagaal baa ka dhacay iyo dadkii taageeray saf waxana wax lagu rabo in lagu hayo soddonka sano oo socota Soomaaliya halkaas bariis baa la boobayna inaan ka doodno aniga waxay nagu tahay sumcad darro waa inaan kor u kacno oo kunkan qof oo elite-ka ah ee dalka shaqeeya ee hantida Nairobi ka sameystay oo Turkiga ka sameystay oo Dubai iyo meel walba ka dhisanaya oo kun kaloo baahan intay yimaadaan ay meeshii ka ciirsanayaan oo nimankan gaalada ay daba taagan yihiin oo dalkan soddonka sano sidaan loogu hayo ma ku hayna oo sidaan ma ugu qaybsanaana oo qaarkeen Xasan iyo Farmaajo iyo madaba istaagnaa
مسرنتان كان وحن رهنا واي قفك هولوداك دجن دجمد هولودا وعودكيس ديبن لاي واي قدوميس قدوميا دجمد قبل كبنادق ودورن لاي واي لوغا مغعابا فيلا سوماليا واي دجموين كحرت اه النبض اه اي مدخو دورن واي واي هلكا لوغو هيا واي هدا او دودينا مدخ مامول غوبلاديدي iyo dawladdi dhaxa waxay isku khilaafsayeen markii xilku ka dhaca aniga xilku iga dhacaya marka waxaan bariis la xaday walaal way ka weeyeen cunayow